kulanto cano wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada muuqaalkeena waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa fil Soomaaliya waxaa ka socda kulan degdeg ah oo u dhaxeeyo gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga arinsanayaa xaaladda dawlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo tallaabada degdega ah oo ay dawladdu ay qaadi lahayd oo la xiriira xaaladda maamulkaasi wararkii ugu dambeeyay iyo sidoo kale kulanka haatan ka soconaya fil Soomaaliya ee u dhaxeeya madaxweyne Xasan Sheekh iyo gudoomiye Aadan Madoobe ayaan muuqaalkan idinku soo gudbin doonaa qodobada kale ee aad daawan doontaan sidoo kale waxaa ka mid noqonaya maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxay xiriirka u jireen dawladda dhexe Soomaaliya waxaana ku dhawaaqeen dagaal guud oo ka dhanna dawladda federaalka ee Soomaaliya haddaba maxay tahay tallaabada iyo go'aanka ay qaadeen maamul goboleedka Koonfur Galbeed xoga faahfaahsan iyo sidoo kale macluumaad arrintaas la xiriira ayaan sidoo kale muuqaalkan idinku soo gudbin doonaa madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed lafdagareen waxaa la qorsheynayaa in uu isagana uu dib ugu laabto magaalada Baydhabo ee xarunta gumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed marka hore soo dhawaada daawadayaal taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 17 bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2026 haddii aynu ku bilowno wararka naga soo gaarayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in haatan kulan degdeg ah oo magaalada Muqdisho uga socdo gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud labada mas'uul waxay ka wada arrinsanayaan xaaladda dawlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo tallaabada degdega ah oo uu qaadi karo maamulka Koonfur Galbeed iyo sidii looga hortagi lahaa waxa laga hortagayaa sidii Cabdicasiis Xasan Maxamed lafdagareen uusan u qabsan lahayn doorashada dadbantaas oo ay dhinacyadu ay si weyn ay kaga soo horjeedaan laba qodob ayaana wararka qaarkood aynu helayno ay markaasi ka arrinsanayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud labada mid waxa ay tahay in koob wada hadal lagu dayo madaxweynaha dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed lafdagareen haddii uu markaasi wada hadalkan uu diido tallaabo kale la qaado mid labaad waxa ay tahay in cudud iyo ciidan markaasi la isugu geeyo deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidii markaasi loo joojin lahaa in madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed lafdagareen in uu doorasho dadban uu ku qabsado magaalada Baydhabo ee xarunta gumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed go'aanka mas'uuliyiintan ayaana sidoo kale waxa uu yahay mid aad u culus isla markaana haatan ayay kaga arrinsanayaan xaaladda deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo aad kaga careysan tallaabada uu qaaday madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagaba waxay ka wada arrinsanayaan xaaladda markaasi deegaanada maamulkaasi gudoomiyaha Aadan Madoobe maalmihii ugu dambeeyay waxa uu ku maqnaa safar dalka dibadiisa ah waxaana magaalada Muqdisho saacado ka hor la soo gaaray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dawladda federaalka Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Daay kaasoo isagana deegaan ahaan ka soo jeeda deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo cumro ugu maqan dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaana wasiirka arrimaha dibadda waxa uu amray in uu safar degdeg ah oo dib ugu laabto magaalada Muqdisho sidoo kalena uu raaco gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe dhinacyadu waxay ka maraysaa halkii ugu adkayd Koonfur Galbeed dagaal guud oo ka dhanna dawladda dhexe Soomaaliya ayay ku dhawaaqday tallaabo military ayayna sidoo kale qaadi doontaa sida ay shaacisay halka dawladda dhexe Soomaaliya ay ciidamo iyo cudud ciidan bay soo geynayso deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed taasoo la xiriirta in ay si weyn uga hortagto dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed lafdagareen uu doonayo in uu ka sameeyo deegaanada maamulkaasi durbaba waxa markaasi la dareemayaa in isbedel guud uu haatan uu bilowday dhaqdhaqaaqana uu yahay mid aad u culus iyadoo sidoo kale durbaba markaasi la dareemayo in xaaladda iyo tallaabada markaasi ay qaadayso dawladda dhexe Soomaaliya ay tahay mid si weyn haatan durbaba markaasi looga dareemayo iyo sidoo kale culays siyaasadeed xoogan in la saaro maamul goboleedka Koonfur Galbeed ciidamada ka howlgalaya deegaanada maamulkaas ayaana sidoo kale la sii xoojin doona sidoo qorshuhu yahay iyadoo go'aankan uu yahay go'aankii ugu dambeeyay iyo tallaabo ay markaasi ay qaadayso dawladda federaalka ee Soomaaliya Aadan Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh waxyaabaha ka soo kordhay kulankooda haatan ka soconay fil Soomaaliya wararkeena dambe ayaan idinku wadaagi doonaa ee markana
dowlad goboleedka koonfur galbeed ayaa waxay si toos ah ugu dhawaaqeen inay xiriirkii ay u jareen dowladda dhexe ee Soomaaliya afhayeenka madaxtooyada maamul goboleedka koonfur galbeed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamul goboleedka koonfur galbeed ayaa waxa uu shaaciyay in ay xiriirka ay u jareen dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa uu ku eedeeyay kow in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ciidamo maleeshiyaad oo calooshoodu shaqaystayaal ah in ay markaasi ay ku dhaxabuurtay deegaanada maamul goboleedka koonfur galbeed iyo midda labaad oo ah in markaasi wasiirro ka tirsan xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in ay hub iyo dhaqaale fara badan ay gelinayaan deegaanada maamul goboleedka koonfur galbeed taasoo ay kula dagaalamayaan madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen maamulka koonfur galbeed waxa uu si toos ah ugu dhawaaqay inuu xiriir ku jaray dowladda dhexe ee Soomaaliya kadib markii faragelin iyo tallaabooyin qaldan ee markaasi dowladdu ay qaaday waxa maamulku shaaciyay in xiriirkan aan la soo celin doonin inta laga helayo dowlad wanaagsan sidoo kalena ilaaliso nidaamka dowladnimo ee wadanka iyo midka federaalka ah sida markaasi uu sheegay afhayeenka madaxtooyada maamul goboleedka koonfur galbeed afhayeenku waxa uu intaas ku daray kadib markii dhinacyadu ay markaasi in muddo ah dowlad goboleedka koonfur galbeed ay xiriirinaysa arrintan si hoosana madaxda dowladda federaalka Soomaaliya uga hadashay arrimaha jira iyo sidoo kale in la joojiyo tallaabooyinka qaldan oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadayso ayuuna maamul goboleedka koonfur galbeed go'aankan uu qaatay afhayeenka madaxtooyada oo arrimahaas ka hadlan hadaladiisu waxa kamid ahaa maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 17ka bisha 3aad 2026 dowladda koonfur galbeed Soomaaliya waxay si rasmi halkan ugu soo saaraysaa war saxaafadeed mowqifkeeda dawliga ah halkan uga soo jeedinayso dowladda koonfur galbeed Soomaaliya waxay cadeynaysaa markay sameysay baaritaan dheer oo muddo qaatay markay tixgelisay duruufaha dalka guud ahaan ka jiro markay aragtay abaabulka ciidan ee waayahan dambe deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya ay ka wado dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay soo saartay war saxaafadeedkan annaga oo ka duulayna qodobadii hordhac u ahaa war saxaafadeedka dowladda koonfur galbeed Soomaaliya waxay dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer koonfur galbeed Soomaaliya u cadeynaysaa inta laga helayo dowlad federaal oo xeerinaysa nidaamka federaalka wada noolaanshaha dadka Soomaaliyeed iyo kala madax banaanida dowladnimada federaalka iyo dowladda koonfur galbeed Soomaaliya waxay soo saartay qodobadan dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya oo kamid ah dowladda xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay si buuxda maanta u cadeynaysaa in dowladda federaalka Soomaaliyeed wada shaqayntii ay lahaayeen si toos ay u gooysay ayadoo lagu sababaynayo fargelinta qaawan ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ay ku soo qaaday dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya taasoo ay kamid tahay abaabul ciidan oo lagu abaabulay degmooyinka koonfur galbeed Soomaaliya si loo wiiqo wada jirka iyo midnimada dadka reer koonfur galbeed Soomaaliya sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliyeed iyadoo adeegsanaysa xubno kamid ah golaha wasiirada haybahaana ka soo jeeda dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya waxay fargelin toos ah ku sameysay hanaankii dowladeed haday tahay amniga dhaqaalaha iyo wada jirka ummadeedba dowladda koonfur galbeed markay in badan la xiriirtay dowladda federaalka Soomaaliyeed si hoosana ugu sheegtay si korona ugu sheegtay inay joojiso fargelinta ahaanshaha dowladnimada koonfur galbeed iyo midnimada dadka reer koonfur galbeed ay ku dhaawacayso dowladda federaalka Soomaaliyeed markay wada xaajood badan la gashay markay la hadashay in badan kor iyo hoosba waxa u soo baxday inay duulaan qaawan ku soo qaaday dowladda federaalku sidii loo burburin lahaa jiritaanka dowladnimada koonfur galbeed Soomaaliya iyo wiiqada midnimada dadka reer koonfur galbeed Soomaaliya haddaba dowladda koonfur galbeed Soomaaliya iyadoo ka duulaysa dhacdooyinkii maalmahanba ka dhacayay qaybo kamid ah deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya haday tahay hubaynta maleeshiyaad aan la ogeyn waxay yihiin markaan dhinac ka eegnana u eg shabaab cusub in lagu beerayo deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya markaan aragnay in hubkii dowladda federaalka Soomaaliyeed lagu qalabeynayo maleeshiyaad muuqaal ahaanna shabaab u eg aan ahayn ciidan qaran ee dowladeed markaan aragnay labiskii ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee caanka ku ahaayeen in la soo daabulayo laguna hubeynayo maleeshiyaad midab ahaan shabaab u eg heybtoodana aanan la aqoonin dowladda koonfur galbeed Soomaaliya waxay go'aansatay inahaas oo dhan markay isku soo xoorisay
waxay u aragtay in faragelintanu ay midnimada dadka reer koonfur galbeed iyo jiritaankooda dhaawacayso waxay si toos ah xiriirka ugu jirtay wada shaqayntii ay la lahayd dowladda federaalka Soomaaliyeed haddaba dowladda koonfur galbeed waxay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda iyo dadkeedaba u sheegaysaa inay maanta laga bilaabo 17 bisha March 2026 ay si toos ah u hakisay ama u joojisay wada shaqayntii kala dhaxaysay dowladda federaalka Soomaaliyeed